tababarkuna Ahmed ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi oo hormuud ka yahay si haya safaaradda Soomaaliya ana qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya dalka Kenya Ali Maxamed Sheikh Ali Begedi ayaa Ahmed loo qabtay wariyaha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Nairobi kaasoo socday hal maalin kuna saabsanaansha saxaafadda iyo say wariyashu kor ugu qaadi lahayeen shaqada ay u hayaan bulshadooda Soomaaliyeed waxana bixinaya aqoonyahanay kamid ahaayeen Dr. Ibrahim Farax Bursaliid Muhyiddin Ahmed Roble kulankan oo ka qabsomay gudaha safaaradda Soomaaliya ayaa waxa ka soo qayb galay si haya safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka gudaha safaaradda Cali Maxamed Sheikh Cali Bigadi wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dawladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidan Yoonis iyo aqoonyahan kale Dr. Ibrahim Farax Bursaliid aqoonyahan Muhyiddin Ahmed Roble iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dawladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidan Yoonis ayaa wariyasha tababarka qaadanayay kula dardaarmay inay u adeegaan bulshadooda iyo sida ay uga fogaan lahaayeen wararka been abuurka han raaxas asharada maanta inta ka baxay Soomaalida ee janibta kale ay bixiyeen doodi xalaash ahayd ee aan sameeyney iyo gunaanadka dardaaranka ee wasiirka iyo safiirka ka maqli doono inay noqoto dhaxalgal qaybna ay ka noqoto dhaxalka arreebi doontaan Ilaahay idinkiisa guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed ee dalkan Kenya waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay wax badan ka bedeli doonaan marka ay dalka ku laabtaan oo ay maaragtay ay u noqon doonaan hormuud saxaafadda kale Soomaaliyeed waxaanu taabanay maxaa la yiraahdaa dhaqan cusub oo warbaahinta dunida oo dhan aad ugu dhaxfiday oo ah maxaa la yiraahdaa waxyaabaha la yiraahdo fake news ka oo aynu taabanay hadda saameynta uu ku yeeshay Soomaalida safaaradda Soomaaliya iyo guud ahaan dawladda Soomaaliya bana waxay ku howlan tahay sidii loo xoojin lahaa ama loo horumarin lahaa aqoonta iyo waliba xirfada ay leeyihiin wariyasha Soomaaliyeed si haya safaaradda Soomaaliya Cali Maxamed Sheikh Cali Begedi oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa wariyasha ku booriyay inay ka wada shaqeeyaan danta bulshada Soomaaliyeed muhiimadda waa in kor loo qaado wacyiga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhigoodu yahay Kenya fursado badan oo kale ayaa iman doona ilaa toddobaad socon doona hadii Ilaahay ilaado waxaad la socotaan maanta heerka horumarineed ee ay saxaafadda adduunka ku talaabsatay waxa naga go'an ka safaarad ahaan inaan la jaanqaadno ugana faa'iideysano inaan annaga iyo saxaafadda Soomaalida si hoose u wada shaqeyno waxa aan diyaar u nahay inaan sameyno iskaashi hoose si loogu wada qaadimo qaranka Soomaaliyeed Cabdirashid Absiye Hoon Cable TV Nairobi